GPLC lacagtiisa maxaa lagu qabtaa? Sweden baa la rabaa. Een santuuqan kale iyaguna iskaandanay fiinku wax ku soo ridana dhafal madka. Isaga laftiisa in lacashuurta kastamada ay nagu filan maxaa lagu qabtaa? Nabaday daawadayaal ku soo dhawaada xubinta falanqaynta warka telefishinka CBA. Maanta xubinta waxaa martay uga Fadume Ibrahim oo ah gabadh haweenay ah oo inta badan ka faalota arrimaha bulshada, siyaasadda iyo sidoo kale ciyaaraha. Fadume Ibrahim waxay caan ku tahay oo ay ku xeel dheer tahay gaar ahaan arrimaha bulshada. Waxaan wax ka weydiin doonaa arrimaha sicir-bararka ee saameynta ku yeeshay nolosha bulshada Soomaaliland. Fadumo, xiriirka ka dhexeeya muxuu yahay siyaasadda iyo sicir-bararka? Aad baad u mahadsantahay Xamse. Waxaad ogtahay horta sicir-bararku ka adduunyada caalamka aynu la qabnay intaynaan garinka gudaheenna haddaynu galno, marnaba inaga horta waddankeennu waad ogtaho intaynu xoogga dhulka gelinna dee wax soo saar ma lihin. Dekadaha waaweyn aynu samaysanay, meel aynu xoolo ka rarno aynu dunida ka gaadhsiinna ma jirto. Waad ogtahay oo iminka dekada Barbara wixii xoolo ka soo degi jiray awal jeeb yaryo jeeb weynba way isugu jireen. Iminka wixii wuxuu noqday yacni dadka dee kontaynerka waaweyn awal jabuuti la inoo dhigi jiray ayaa toos halkan usoo joogsada. Jeeb yartii way hadhay, waa wixii dhulka wax jabin jiray. Waddankiina waad ogtahay dadkii iyo dhalinyaradiisi suuqay taagan tahay, Facebook iyo jaraa'id baa lagu jiraa. Wax xoogga dhulka geliyo oo wax beertaa ma jiro, ilaan baahida dhulka ee caloosha markaad buuxiso ayaa dunida kale la tartami kartaa. Midda kale waxaad ogtahay waddanka dad baa inoo yimid oo maalgashi doonaya inay inoo geliyaan. 800 milyan ayaa laga dhigay Baanka Soomaaliland. Waxay doonayeen inta qalabkii dhulka lagu eegayay ku eegan dhanka bari oo shidaal astaantiisii muuqatay. Markii ay qalabkii la soo dageen ay maartay 4 geedo ugu horeeyayba rogeen ayaa waxaan ku qoriyaa lagula soo yaacay. Dadkii waa kuwii naga yaacay. Soomaaliland markaad eegto waad ogtahay intaasoo 1000 oo dhalinyaro ah oo dibadda inooga timid oo Bangladesh laho, Filipiin laho, Ethiopia laho, dama qiyaasi karno ayaa ka shaqaysta. Xataa waxaynu garan weynay xoogii dhalinyaradeenna mar haddaynu dhulkii gelin weynay dadka xoogoodan lacagta kaashka ay naga guraya. Xitaa waad ogtahay nolosha hoose waxaa iskale dadka waddanka iskale, sida baalashka baabuurta la maydho wixiiba dad kala haysta adaana u baneeyey oo meel ka fadhiya. Xataa waxaynu garan weynay xoogooda ka faa'iidaysto dhaqaale geliyo beeraha, xaqoodaana weliba madaxda ayaa adduunka u hormood u noqota. Waad ogtahay madaxweynayaasha Maraykanku beeray leeyihin, madaxweynaha Jabuuti beeru leeyahay, ka Kenya beeru leeyahay, shacabkuna way ku dabadaydaan halkaa madaxweynuhu beerta ka samaystay, iyaguna beeray ka samaystaan. Mar haddaad baahida daboosha beerta tii xoolaha ku xigta wixiiba iskaashanaya subagaagiiba badhar noqonaya, dee waxaan ku yidhi waqti badan bay inaga qaadan. Horta taasi sixir bararka ina haystaa waa mid ka horeba wuu ina haystay, wuxuuna inaga daboolaysay raashinkii isagu adduunka oo nabada isdhaafayay. Taasay inaga daboolaysay. Laakiin markii adduunkii aad arkaysay iminka Ukraine inuu dagaal ka dhacay, raashinkii wuu yaraaday. Iminka daqiiqda ugu yaro de roodhida waa doondoonaysaa suuqa. Casalkan oo kale roodhi shaaxida saad ku hesho waa doondoonaysaa, doontoon baad ku soo helaysaa. Micuuna qamadigii iyo heedii iyo wixii oo dhamada Ukraine bay ku xayiran yihiin waa ticuna qabatay inta la saaray. Marka waxa weeyaan xaaladii siyaasadeed ee dalku markay degi weydo, dadkiina sida calooshoodii u dhiman tahay gaajo iyo maaragtay u baqtiyayaan, ee dhinacna tala xuma ka batay, dhinacna intaasoo dhalinyaro aho iskaba daa wax kale. 90-kii dhalinyaradii dhalatay maanta waa 20 jirniyo 30, wax mustaqbalo ay arkeen ma jirto. Nabadgelyay u heshanayeen, nabadgelyadiina haddii siyaasiyiintii mar walba is haysato iyagiina saameyn bay ku yeelanaysaa. Midda kale waxaad ogsoon tahay taahir riyaal wixii nagaga tagay iyadoo dhulku bila qabyaalad yahay oo dadku farkeliya yahay oo waa kii lahaa waxaan kuu dhiibay walaalkayow dad midaysan iyo dowlad midaysan hoggaanka u qabo. Waxaad moodaa markay xaaladii siyaasadeed ee kursiga daahir riyaal laga riixanayay ayaa waxa la sameeyay xisbiga kulmiyo kale qabyaalad baa lagu dhisay oo daahir riyaalada lagu xumeynayay oo meesha lagala baxayay. Qabyaalantii maalintii ina gashay ilaa maanta way ina haysataayo 3 xisbiga saasay ku dhisan yihiin wadani iyo cid kulisaasay ina haraynaysaa. Soomaad garan su'aad kale haddii aad weydiiso Fadume Ibrahim, aad baad u mahadsan tahay, bal maxaa ka dhalan kara sixir bararkan haatan ka jira Soomaaliland? Sixir bararka haatan waxaa ka dhalan kara waxaynu ognahay dalkii Ukraine markii dagaal uu ku qaaday maxaan ku raadayay Ruushku, berigii uu Ciraaq weeraray Ruush Maraykanku, cunaqabatayn laba saarin Maraykanka, dunida oo dhan shidaalku markaasuu ugu jabnaa
oo wax waliba ugu jabnaayeen saade waxaan ku dhin lacagti qaxuntiga iyo wax iskaashaday iyo maartay noloshii kale oo iswadata laakiin maanta markii ruushka lagu qasbay in cun qabtayn la saaro ruushka horta wuxuu yiri aniga reer yurub oo hadaa siidaalka ay ka kaaftoonteen cun qabtayn saarteen mareykanka warkiisi maqashayn lacagta rubiga dalkayga horta wax igaga yibsada ninkaan wax igaga yibsanayno oo ima soo gali karti imika raashin la aniga ba jirtay ukraine iyo ruushka qabadigaysaas u buuxa wax walba way buuxaan laakiin waxa mushkiladi ka taagantahay sidii loo soo rari lahaa badii madoobay raashinkan la soo mari lahaana de waxa fadhiya ruushki sama garanaysi sixir bararkii adduunkana halkaas aynu qayb ka qaadanay marka mar walba sixir bararka maarta iyo nabaddu way isu heshadaan haddii imika dadku nabadgelyo haysto sixir bararkan way ka nafisayaan laakiin bacdamaa siyaasadii dalku taagtaagan tahay oo xaaladda imika sii taaganna aad arkayso anigu marnaba isma lihi dhallinyarada iyo anigu waaban inoo baqaya dalkeena runtii u baqaya oo yacnihii dee calool wax loo cunaa wax dal lagu waaya maaha laakiin maxaa keenaya xoog cusub oon haynin ma aragtay isagu nolol iyo meeshu wuxuu de uu heshanaya inay nabad ahayd siyaasigana saan ugu dulgorgortamo imika khayr allah siiya madaxweyneheenu daraada u dambeysay waadiga arka iyo ceergaaba wuxuu ka yidhi anu doorashadii madaxweynenimo waqti kuma darsanayo laakiin tii urur siyaasadeedkan horeysiyana sharciyana de ilaahay bayna dilayee doorashadii madaxweynaha horeysa tii urur siyaasadeedka dambayn lahayd buu isagu rabaa inuu soo horeysiyo halkaa maxaa ka muuqanaysaa inuu xisbigiisa badbaadiyuu rabaabay u egaanaysaa xisbiyada kalena inuu dejiyuu rabaa oo waa kan markuu ku yidhi kuwa soo bixi doonaan la tartami doona isaga ayaa hubaa inuu soo noqon doono hadduu xisbigiisu baaboo waa maskaxdi markaa waxa weyaan in dalka iyo ummadda loo tudho oo sixir bararka maantayna haysta imika waad ogtahay ingiriiska wallaahi daraad islaam baa hadlayso oo waxay tiri maalintii mar baanse wax soo cunaa waayabay tiri gaastii aqalka ayaan iska bixin kari waaye hoteel baan in yar ka soo cunaa labada waqtiya kale itaal baabaan u bixi karin oon iska fadhiya hindiya maanta waxaa la joojiyey suuqa baabuurtii ka shaqaynaysay boqolkiiba lixdan in suuqa laga fadhiisiyo afartan baa shaqaynaya shaqaalihii waxaa lagu qasbay inay guryaha kasoo shaqeeyaan oo internetka kusoo shaqeeyaan haddii kalena de shidaalkii baan la dabooli karaynin ma garatay ingiriiskii shidaal la-aan buu taagan yahay oo wax waliba way istaagin markaa dagaalkaa yugrayn uunba ceebteenni soo saare innagu awalba dad sixir bararka hanti waaba u helu waabaynu ahayn moogtahay marka aynu eegno miciishadii way kacday shidaalkii wuu kacay saameynna waxay ku yeelanaysaa nolosha dadka danyarta iyo sidoo kale dadka xoolo dhaqatada haddii xaaladdu sidan kusii socoto iyaga maxaa u xala sideebaase noloshooda lagu badbaadin karaa waxaad ogsoonaataa markii reer galbeedka yidhaahdeen annagu shidaalkii ruushka ma iibsanayno da innagu shidaal baynu carabta kasoo iibsan jirnay shidaalkii bay kusoo jareen ceelka dushiisa bay dheeman ku noqotay eeraan baa weliba la doonaya in lala heshiiyo soo maad garanay markaa aduu shidaalka doonanaysay horta halkaasuu ka qaaliyoobay markaa waxa weeyaan adigu mar haddii noloshii adduunku isdiido oo taadii adigu aad doonanaysan qaali noqoto maxaad samaynaysaa midka innaga midh baynala gudboon dhaqan baynu lahayn anigu waxaan ku garaadsaday tiyoo halkaa ardaaga dab lagu shito soo maad garan maalintii iftiinku intuu joogana waxaa la samayn jiray wixii aad hagaasinta waad hagaajisanaysa wixii kalena dab halkaa ma ka shidanye markaad qolka wax uga baahato qorigaad ololinaysa ood aqalka kusoo baadaysa wixii aad uga baahantood kusoo saaraysa dee dhaqankii ha loo noqdo anigaygan kula hadlayaa imika hadday mobil tahay iyo hadday layr tahay iyo hadday maraxawo tahay baa anigu soolar baan shitaa soo maad garan beri horean laydhka guuray anigu waayo iskamaba bixin karaba de awalkii hore noloshu caadiga ahaydan dagaala dhicin baaban iska bixin kari waayaanu korontadii oo labadii biloodba intaasi soo qoraysaa markaasaan waxaan ku yihi soolar baan aqalka dushiisa saartay mid wuxuu ku shaqeeyaa raadiyowga iyo tooshka mid wuxuu ku shaqeeyaa telefoonka iyo wax walba wallaahi maca laambadii maca maraxawadan caadiga ee baxda kulli tii kuugu shaqeynaysa $200 baa la siiyaa markaa waxa weyn horta adigu nolosha adduunka aamin waan arkayiyo dad badanoo ku banaanbaxaya sunpower sunpower shidaalka mi lasoo dejistaan iibiyeen iyagu waxaan qalab buu ku shaqeeya lacag buu ku shaqeeya noloshii oo dhammina dibad bay u guurtay wax walba makiinadii qudradda lagu ridqayay waxa weeyaan maxaan ku rahdaaye shidaal baa lagu shubaa qalab birta yareeda ka jabta shidaal baa lagu shubaa waar adduunyadu baahideeda way daboolataa xitaa shidaal birta soo maadarag birtan markaan wax ka samayna dhirtaa laga sameeya soomaad garan inta la guba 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 ayaa markay bir kuu soo baxda ayaa la tuma gudug ka samee shaag baabuur ka samee jinni ka samee weli birtu halkay ka timaada asalkeeda isma tusno markaa waxa weeyaan haddii noloshii adduunku isdiiday oo maanta
ingiriiska iyo dawladdi hore u maray nolosha kaga dayeenayna iyagiba saddexda waqti mar ay wax cunayaan oo la laabay xaafadihi samgaasti wax lagu karsanayay iyagu waxay islaayeen maanta kulaylaha oo yacni aan baraf loo baqtiin oo ruushka idin ka raysanaysan laakiin waa ka sii dareen ba imka qaboobaha haday tahay ruushka isku may walwaaleen oo de barafka lahayn lahaa dadka imka sa kulaylaha soo galay waxay sameynayaan noloshii waxay yiraahdo waan iska celinaynaa waxba ka iibsan mayno tiina waxay keentay in dababkii la baqtiisto meel suuqa wax lagu karinayo wax laga soo cuno marka wax laga cunana halkaa lagu daayo baabuurtii hadday 30 gaari meel maraysay 20 baa la fariisiyay adigu hadii gurigaaga 10 telefoon lagu buuxiyo hal mar waa in telefoon qura la bixiyo ka la wada isticmaalo eeg nolosha waa la isku soo tabaalaa laakiin hadday kaaga xidhnaato adoon waxbana soo saarinayn ceebtaadana ay asturaysay dagaaladii aan dhicin iyo raashinkii aan kala xidhmin maantana ay xaaladii halkan taagan tahay dowladda midka looga baahan yahay waxa weeye dhaqaale kab meel kasta islaanta baagiyaha iibisa iyo ninka ugu taajirsan ninba ninku ka sarreeyo dhaqaale kaba loo baahan yahay waana sababta cashuurta loo bixiyo cashuurta loo bixiya cashuurta waa rasef waa wixii barri aad ku badbaadaysay dhaqaale kabkii dowladda ayaan meesha ka maqan dowladdiina kuma canaanan karno maxay dhaqaale kab noo siin weyday sababtoo aqoonsi dunidii kama haysato laakiin waxaa isweydiin leh laba sanduuq baa dunidii nagu caawisay inta la ogyahay waa GBLT oo dowladaha hoose lagu soo shubo cashuurta dalkeenna nagu filan GBLT lacagtiisa maxaa lagu qabtaa isweydiin baa la rabaa sanduuqan kale iyaguna iskandaneefinku wax ku soo ridan dhafal madka isaga laftiisa in cashuurta kastamada ay nagu filan maxaa lagu qabtaa taasi waxay keenaysaa musuq maasaq waana laynoogu talagalay lacagtii markaa wax lagu qabta la waayo ee cashuurtii dalkaagu kugu fi inaad musuq maasaq ku gasho daara dhisato oo aad makaan la yiraahdo shalay buu shaqo tagay maantana fooq buu dhistay maantana daar buu dhistay waa lacagtan xawliga ku socotay dibadaha nagaga imanaysa markaa waxaa ka maqan dowladdeennii imika haddaynu xitaa iimaanku isku jallisan yahay haddaynaan aqoonsi haysan dhaqaalaha dalkeenna nagu fila laakiin musuq maasaq baa jira oo musuq maasaqiiba ina ragaadinaya aniga maanta hadduu stationka dacwada iga gasho dabadaa ma dhigayo kolba qof baan odhanayaa stationka cid ma ka taqaana mid wariyo dhakhtarka meydku yaallo ayaa laaluush la yidhi ha la siiyo haddaba leeg waxaa la leeyahay hadda waa dhakhtarkii meydka nacamankaygan la soo horbaxay walaalkaygan la soo horbaxay laaluushka halka dhabar waxa dhabarka inaga jabinaya waa musuq maasaq weliba sidaa waxaynu ku caafimaad qabnaa sheekada ka taagan sida carabaha oo kale iyo kenya oo kale markaynu dalalkaa afka ku dhufanno waxaa ka jirta siyaasadooda cidda ka hortimaada saq dhexaaba la waayaa noloshoodaba waa la waayaaba soomaad garan markaa inagu taasi xagga siyaasadda waynu ka ladannahayo dad waxaynu islaamaho dee cid kastoo wax dhibsataa dee raalli baynu ka naho waa kii madaxweynuhu lahaa ciddii igu fooriday iyo ciddii siirisidato toona waa wada dadkaygii marka waxaan u malaynayaa hadal badan haamaba buuxsay intaaynu ku ekaysiirno daawadayaal intaas waxaan kusoo gabagabayneynaa xubinta falanqaynta oo marti igu ahayd Faadumo Ibraahin oo ah maamo falanqaysa arrimaha bulshada siyaasadda iyo sidoo kale ciyaaraha waan uga mahad celinaynaa booqashada inagu soo booqatay xarunta dhexe telefishinka CBA kaga mahadcelinna.